warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallam. Orolayaal waan dareensanahay inaad daalantiin insha Allah ta'ala qudhayduna daalka way idinla wadaagaa. Waxaan se isku dayaa insha Allah ta'ala waqti badan inaan idinka qaadin. Waxaan isku dayaa hadalka insha Allah ta'ala intaan soo ururin karo inaan soo ururiyo. Walaalow sida ay tilmaameen mowduucan isla ahayna wax ka tilmaamo isku dayaa insha Allah ta'ala. Waxaan oran karaa waa mowduuc ay kaliigii ahayd in mu'tamar loo qabto oo mu'tamarka dhan lagaga waramo. Waayo waa qiimeynta ummadda Islaamka meesha ay marayso muxuu yahay xaalkeedu waa mowduuc aad u miisaan badan. Waxaan haystaa insha Allah ta'ala waa dhowr iyo 30 daqiiqo ama dhowr 30 daqiiqo. Marka koobaad walaalayaal, qadiyadan waxay isaga badnaan doontaa qadiyad waxa weeye fikri ah anuga aan iraahdee waxa weeye tahliil ah aanba aan la siisa. Waa marka labaad ee waa laga yaabo waxyaabaadka qaarkood inay noqdaan sida aniga ay la tahay. Waa marka saddexaad walaalayaal, qadiyada laga maarmaanka inaanu fahanno waxa weeye muslimiintu waxay ka mid yihiin ummadihii adduunka soo maray. Ummadaha adduunka soo marayna waxay u hoggaansamaan waxa culimada ay ku tilmaamaan as-sunan al-ilaahiyya oo macnaheedu yahay sidan Ilaahay subxaana wa tacaala kownka uu ugu talagalay qofka muslimkuna wuu maraa, gaalkuna wuu maraa. Tusaale kooban haddaan ku siiyo, haddaad maanta badda aadaan adiga iyo qof gaal ihi, ilaahay kama dhigee doontu ay idinla qallibanto, idinla qarqoonto. Sunanka ilaahay waxaa ka mid a inaan la odhan yaa muslim ah adigu badbaad oo berriga aad, yaa gaal ah adigu qarqoon oo badda quus. Ilaahay sunankiisa ka mid maaha, laakiin waxaa ka mid ah qofkii dabaal yaqaana inuu dabaasho, qofka aan aqoonina inuu dego, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo. Waxaan cibaarada uga socdaa, hadday jiraan ummado fara badan oo adduunka soo maray oo Ilaahay subxaana wa tacaala habku ugu talagalay inay u dhaqmaan yeeli waayey isla markaana halaagsamay, waa inaan ogsoonaano ummadda muslimiintuna ummad ummadaha ka mida inay tahay waxa soo waajihi karo, soo food saari karo, ku dhici kara ummadii iyaga ka horreeya wixii ku dhacay qadiyadana waa inaan dareensanaano. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku soo ururinayaa muxaadaradayda afar kelmadood. Kelmadda koowaad waxa weeye waa muqaddima iyo hordhac. Kelmadda labaadna waa inaan dib u milicsado, dib u fiiriyo muslimiinta maxaa asal u ahaa. 1000 sano iyo dheeraad bay adduunka xukumayeen, ma ummad la daciifsado oon wax ku ool ahayn oon la tirsan bay ahaayeen, mise ummad awood iyo magac la oo laga dambeeyo oo adduunka maamulo ayay ahaayeen? Waa kelmaddayda koowaad. Kelmadda labaadna waxay noqon doontaa iyana inaan waxa weeye saddexaad aan idhaahda, kelmadda koowaad waa muqaddimo, kelmadda labaad waa inaan ummadda Islaamka taariikhda dib u milicsano, kelmadda saddexaad waxay noqon doontaa inaan su'aal iska weydiino ummadda muslimiintu xaalka maanta ay ku jirtaa muxuu yahay? Ma ummad awood leh oo sharaf leh oo magac iyo maamuus laba, mise waa ummad waxa weeye cagta hoosteeda la geliyey oo cid kasta ay hunguraysay oo magaceedu uu baaba'ay? Waa arrinta labaad ay saddexaad ay tahay inaan wax iska weydiino. Arrinta afraad ee ku soo gunaanadaya Ilaahay idankii waxay noqon doontaa inaanu su'aal iska weydiino. Waana su'aasha ugu xiisaha badan ee laga yaabo dadkan ay isweydiinayaan: muxuu yahay mustaqbalka aan hilaadinayno, mustaqbalka aan saadaalinayno, maxaan odorasayna, maxaan filanayna, saadaashu maxay tahay, xaggee loo socdaa? Su'aasha waxa weeye afraadan ku soo gunaanadi doonaa, taas bay noqon doontaa. Walaalayaal, maadaamoon idhi ummadda muslimiintu ummadaha ayay ka mid tahay, ummadaha adduunka marka la daraaseeyo la rabo in la ogaado ummaddu inay awood leedahay iyo awood inaanay lahayn oo daciif ay tahay, afar wax baa laga saadaaliyaa, afar wax baa laga saadaaliyaa. Markaan isku dayay inaan af soomaaliyeeyo, afarta waxaan ogaaday inay isku xaraf ka kacaan. Arrinta koowaad waxa weeye waa hoggaanka siyaasadeed, waa hantida ummadeed, waa habdhaqanka bulsho, iyo horumarinta waxa weeye aqooneed. maxaan uga jeedaa walaalayaal? Waxaan uga jeedaa ummadda si loo ogaado awood iyo itaal waxa ay leedahay, marka koowaad waa in la fiiriyo hantida ummadeed ee meesha taalla. Ummaddu ma saboolba, mise waa ummad hanti haysata? Haddii ummaddu hanti ay haysato, nidaamka dhaqan dhaqaale ee ummaddaas ay ku dhaqantaa ma u caafimaad qaba? Oo sadbursi iyo xatooyo qaran ma ka badbaaday? Ummaddu hadday dhaqaale leedahay, dhaqaaleheeda ma intifaacsataayo ma cunta? Mise waa ummad hodan sabool ah oo aan uga jeedo iyadoo khayraadku ay dhulkeeda ceegaagaan,
oo khayraadku ay dhulkeeda buuxaan bay haddana noqotay ummad gacmaha hoorsanaysa adduunka dawarsanaysa. Dhinaca ummadda waa laga qiimeeya, qur-aankuna waa ka markhaati kacay. Qiimaha waxa weeye uu dhaqaaluhu ummadda ugu fadhiyo, heer allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay xoolaha qofku uu leeyahay, haddii sidii loogu talagalay uu u maamuli waayo in la ictibaariyo hanti ummadeed inay tahay, waajibna muslimiinto dhan uu ka saaran yahay in la badbaadiyo. ilaahayna uu yidhi walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum allatii jacala allaahu lakum qiyaama, waxa weeye xoolihiinna dadka maangaabka ah ha isaga dhiibina. xoolaha aayaddu ay ka warramaysaa waa kuba aad gaarka u leedahay weeye, laakiin qofkii gaarka u lahaa hadduu ku takrifalo meel uu kaga dhaco xoolaha uu daadaadiyo, ummadda waxaa saaran waajib ah gacanta inay ka qabtaan. fuqahada islaamkuna waxay ku qoreen kutubtooda baab ay ku magacaabaan baabulxajri, oo ah qofka hantida uu leeyahay hadduu maamulan kari waayo hantida ummadda ayaa leh xuquuq baa ku jirta, zake ayaa wehelisa, sadaqo waxa weeye miskiin leeyaha ku lamaane in la qabto. waa in dhinaca marka koowaad ummadda laga fiiriyo. ummadda muslimiintu meelaha maanta ay ka liigayso waa dhaqaalaha weeye, waa ummadda waxa weeye qaniga ah, khayraadku dhulkeeda ay ceegaagaan. haddana maanta waxa weeye 700 iyo dheeraad lagu magacaabo inay yihiin maxay taxta khadal faqri, inay yihiin ummad fuqara oo baqtiyeeso gaajoonaysa. dhinaca ummadda waa laga qiimeeya. dhinaca labaad laga qiimeeya walaalayaal waxa weeye waa hoggaanka siyaasadeed. ummadda yaa hago hormood u ah? dhaqankoodu muxuu yahay? diintoodu maxay tahay? cadaalad ummadda ma ku maamulaan? ummadda waxa weeye maslaxadeeda guud iyo mustaqbalkeeda ma ka arrimiyaan? ummadda naasixiin ma u yihiin oo danta ummaddu ay leedahay ma ka arrimiyaanoo ma u taagan yihiin? waa qadiyadda labaad ee ummadda laga fiiriyo, waana qadiyadda nebigu sallallahu calayhi wasallam uu ka markhaati kacay. nebigu sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi idaa wusida alamru ilaa ghayri ahlihi fantadiri saaca, marka aad aragtaan iyadoo talada ummadda cidaan ehel ahayn loo dhiibay, cidaan ehel ahayn loo dhiibay, nebigu wuxuu qiyaamuhunu dhaca suga, waxba kalaha filanina. nebigu markuu ka waramaayo qiyaamaha dhicitaankiisa, calaamaadku u yeelay waxaa ka mid ahaa inuu nebigu yidhi sallallahu calayhi wasallam wayatakallamu ruwaybida, waxa hadli doona maangaab. saxaabadu markay weydiiyeen ruwaybida waa maxay, nebigu wuxuu yidhi waa attaafi yatakallamu fii amri alcaama, waa nin liita oon waxba ahayn oo waxa weeye tiisii ka adkaan la haddana danta guud ka arriminaayo ummadda mas-uuliyaddeeda xambaaray. dhinacana ummadda waa laga qiimeeya. waa arrinta labaad, waana meelaha maanta ummaddu ay ka xagal daacday, waa meelaha maanta aan ka dhutinayno, waa meelaha ummadda muslimiintu maanta ay ka liigayso ee kheyrkeeda ay kaga hadhay, waa qodobka labaad. qodobka saddexaadna wuxuu yahay ummadda laga qiimeeyo oo waxaynu ku magacownay habdhaqanka bulsho. ummadda dhinaca akhlaaqeed in laga fiiriyo, ummad haddii la ogaado awood inay leedahay iyo inaanay lahayn, waa in la eego akhlaaqda bulshadaasi ay leedahay iyo habdhaqankeeda, waa in loo kuurgalo oo la daraaseeyo. qadiyadaasi waa qadiyad muslimiinta agtooda. muslimiintu ayaan darada haysata waxaa ka mid ah maanta haddii akhlaaq la sheego, akhlaaq haddii la sheego in waxa weeye reer galbeedka dadka gaalada afarta lagu taago, oo sababtu waxay tahay in loo maleeyo marka akhlaaq darro laga hadlayo in loo sawirto kow khamri la cabo, in loo sawirto laba gogoldhaaf la sameeyo, rag iyo haweenka sida xoolaha la isku sii daayo, intaa inta loo maleeyo akhlaaq darro marka la soo qaado la is-ilowsiiyo inama khusayso inagu ummad muslimiin aynu nahay, haa kuwaas baa loo jeeda, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaadka ayta muslimiinta inay ka waantoobaan. warbeenta la sheega akhlaaq darro ma aha miya? qofka muslimka in la cadaadiyo oo la caburiyo oo la yaso oo la xaqiro oo qabiil qabiil la isu kala sooca akhlaaq darro ma aha miya? qofka muslimka dhiiggiisa in la daadiyo because reer hebel buu ka dhashay loo dilaa akhlaaq darro ma aha miya? ummadda cadaalad darro dhexdeeda waxa weeye inay ka jirto daalimka waxa weeye la garab siiyo, ka dulmanaha loo gargaari waaya akhlaaq darro ma aha miya? ummadda muslimiintu waa inay ogaato akhlaaq darro marka laga waramayo waxba yahay cid kale farta lagu taagin. waa inaan guryaheena dib ugu laabanno, waa inaan dhaqankeena bulshada dib u fiirinno, waa inaan waxa weeye isweydiino waxyaabaadka maanta aynu la kacaa kufayno ee aynu eednay miyaanay akhlaaq darrada ka mid ahayn? miyaanay waxa weeye waxyaabaadka ugu badan ee maanta laga qaylinaya cadaalad darrada iyo dilka iyo dhiigga daadanaya miyaanu dhexdeena ka jirin? miyaanu maanta muslimku muslimkii dil ahayn? waxyaabaadkaas akhlaaqda lama xidhiidhan miya? taana marka bulshada laga hadlayo waa arrinta saddexaad ee tahay in laga qiimeeyo.
arinta afraad ee ay tahay bulsho marka la rabo in la ogaado ma awood daran tahay mise itaal bay leedahay iyana waxa weeye waa dhinaca aqooneed in laga fiiriyo aqoonta waa in la fiiriyo aqoonta aan ka hadlaya aqoonta maadiga ama aha sayniska ma aha aqoonta aan ka hadlaya aqoonta diiniga oo kaliyata ma aha aqoonta aan ka hadlaya waa labada oo isku sidkan waa labada oo isku lamaan waa labada oo wada socdo oo isku heliyoon kala maarmi karin qofka muslimkii diintiisa inuu aqoon u leeyahay inuu yaqaano ku dhagan yahay oo ku dhaqmo laakiin xabada kinina uu cunaayo iyo shaarka uu xuranaayo iyo gaariga uu ka haysanaayo iyo waxa weeye waxyaabaadka la halmaaliya sayniska ma aha muslim baan ahaa cid kale ayaan marti uga ahay oon gacmaha hoorsanayaan xabad kiniina ka sugaya ma aha macnaheedu waa dhinaca aqooneed markaan leeyahay ummaddu waa inay diinteedana ku dhegan tahay aqoonta maadiga ana waa inay leedahay oo cidda ay martida u tahay gumaysanaysa cagta hoosteeda gelisay ummad ka xorowday oo ka kaaftoontay ummaddu waa inay noqoto maxay u noqon weyd qadiyada ummadda lagu qiimeeyo markaan ummadda ka hadlayno awood inay leedahay inaanay lahayn miyaanay ahayn inaan ku soo darno waxyaabaadka ummadda lagu qiimeeyo aqoontu inay ka mid tahay maadaama qur-aankeenna wixii soo degay ugu horeeya uu ka waramayay aqoonta iqra nabiga sala allahu calayhi wasalam aayaadka ugu horeeya waxa way lagu soo degay markay ka bilaabmayaan miyaanay u ahayn aqoontu si gaara in loo qiimeeyo marka suuratulmaa'ida marka inooga waramayso aydaynu aragno haddii ayga wax la baray ugaadhiisa in la cuna inay xalaal tahay haddii ayga waxba aan la barinna ugaadhow qabtaa inay xaaraan tahay labadan ay ee ugaadhoodu xaaraan iyo xalaal ay kala yihiin intee bay aqoon isdheer yihiin aqoonta isdheer yihiin waxa weeye mid wuxuu yaqaanaa qabo ugaadhi buu qabanayaa waa haynaya ka kalena intaa ma yaqaano kelmadda ay isdheeraadeen baa midna ugaadhiisi xalaal ku noqotay midna ugaadhiisi xaaraan ku noqotay waa maxay fariinta ka dambaysa ee ujeeddada la leeyahay in lagu dareensiiyo aqoontu qiimaha ay ku fadhido iyo adigoo muslim ah waxa weeye cid kale waxba inaanad ka sugin ummadda muslimiinta walaalayaal haddaba haddaynu taariikhdii ay lahayd aynu dib u fiirinno taariikhdii muslimiintu ay lahayd haddaynu dib u fiirinno waxaa kuu soo baxaya walaalayaal inay ahayd ummad awood leh oo ugu yaraan 1000 sano adduunka maamulaysay ummad loo hiloobo lagu soo hirto wax loo raadsado la tirsado oo laga dambeeyo lagu xisaabtamo gacanta kor loo qaada ay ka baqday la gooyo taas bay ummadda muslimiintu ahaayeen waxyaabaadka keenayana waxa ka mid ahaa 4 qodob ayaan tilmaamayba ummadda way u caafimaad qabeen ummadda dhaqaalaheedu takrifo laguma aqoonin 3 bursi waxa weeye ma jirin cadaalad darro iyo miskiinkunu ku dhexbaqtiye laguma aqoonin taas ummadda muslimiintu waxa weeye way ka caafimaad qabtay dhinaca waxa weeye aan idhaahda ee hoggaanka iyo madaxdana muslimiintu way ka caafimaad qabeen waxa maamulayay ummadda oo majaraha u qabtay dadka waxa weeye intay cadaaladii ku xukumeen waxa weeye intay geed hoostii seexdeen waxa weeye walaac iyo walbahaar aan ka qabin in aana loo soo raaco waxaa xukumayay dadka intay waxa weeye sida cumar oo kale intuu geed hoostii seexday isagoo amiirul mu'miniina intoo loo yimid iyadoo la raadinayo la yidhi cumar mee oo lagu dhuhu cumar waa ninka geedkaa hurda nin boqortooyadii romaniska ka soo jeeday baa wuxuu waxaan rabaa inaan arko ninka muslimiinta oo dhan xukumaayo markaasa lagu dhuhu geedka waa ka hurda markaasuu ninka geedka hurda ina cidi ilaalin ahayn miya waxaa la dhahaa waa ninka wuu dul joogsaday waxa uu ku dhawaaqay eriyada ilaa maanta taariikhdu ay naqliso ee la wariyo ee haya cumar waxa way xakamta facadalta faaminta fanimta yaa cumaru cumarow ummaddan baad xukuntay dabeedna cadaalad baad u samaysay dabeedna amni iyo barwaaqo iyo cid inaad ku daba socon baad dareentay dabeedna geeda hoostiyo cidla abaad ku gamaaday cidaad ka baqaysa ayaan jirin kuwaas baa maamulaya ummadda oo hoggaanka siyaasadeedna ummadda waa u badbaaday oo wuu u caafimaad qabay arrinta waxa weeye akhlaaqdana yeena hadalkeedba dee xaraj walaa xadath xadith walaa xaraj ummadda muslimiinta walaac lagama qabin inay akhlaaq daradu ku faafto inay beenta caadaystaan inay dhiiggooda daadiyaan iyagoo waxa weeye siman oo waxa weeye hooyo aaba ay wada dhaleen oo midab iyo muuqaal iyo magac iyo diin midna ku kala duwanayn inay isreebreebaan oo waxa weeye qoloba qolo ay yasto ummadda dhexdeeda laguma aqoonin cudurrada soo kordhay ee soo galaytiga
ee ummada la hadhay walaalayaaltaasi kamid ahayn marka ay noqoto aqoonta marka ay noqoto waa qodobkaygi ugu dambeeyay muslimiintu waxay ahaayeen meelaha lagu soo hirto ee loo soo hanqaltaago waxa uu qoray walaalayaal nin gaal ah oo loo yaqaan waxa loo yaqaan waxa weeye John magaciisa waxa la yiraahdaa waxa weeye John Dauenbert wuxuu qoray buug ku magacaabay Arabis The Elements of Power in the Middle Ages wuxuu ku magacaabay Arab unsurul quwwati fi al-qurun al-wusta ninkaasi marka uu ka waramayo buugiisa waxa uu leeyahay markay taariikhdu ahayd 1800-kii markay ahayd ninkii boqorka ahaa xukumaaya Ingiriiska iyo Faransiiska meelo kamida wuxuu warqad u qortay ninkii loo yaqaan Al-Hisham III ee muslimiinta xukumaayay waxaanu ka codsaday muslimiintu inay siiyaan scholarship arday baan u baahanahay inaan idin soo dirsano waxbarasho nasiya ninka qoraya waa nin gaal ah laakiin ninka loo yaqaan Abdul Halim Al-Jundi kitabkiisa uu ku magacaabay Al-Qur'aan wa manhaj al-ilm al-mu'asir iyo Muhammad al-Ghazali rahimahumullah ta'ala labadooda waxay ka warameen risaalada ninkaasi uu tilmaamay warqadaasi warqad jirtay oo taariikhdu ay ka marxaati kacday inay tahay wuxuu u qortay warqad uu leeyahay waxaan u baahanahay waxbarashadana wax naga siisan ninkii loo yaqaan markaa Al-Hisham III ee muslimiinta xukumaayay wuxuu u ogolaaday waxbarasho in la siiyo ninka boqorka Ingiriiska xukumaayay inaan uu abti u ahaa baa horka aysay ardaydi scholarshipka loo diray caalam islaami aaday walidaalika reer galbeedka taariikhdooda waxa ku cad qofka markay aamanaayaan waxa loo oran jiray waa orientalist waa sharqawi waa laga dambeyn jiray maxay uga jeedaan waa nin wadamada muslimiinta wax ku soo bartay kor baa loo fiirin jiray gad weyn bay la bixi jireen khamiis iyo cumaamad bay qaadan jireen muslimiinta ayay ku dayeenayeen qadiyadana waxa ka marxaati kacaya jaamacadaha maanta adduunka aad aragtan hadii dib loo fiiriyo jaamacaddu ugu horeysay adduunka la furay waxay jaamacadda loo yaqaan University of Philigrage jaamacatu al-Qarawiyin 830-kii markay ahayd baa la furay wadanka Morocco laga furay oo waxa lahayd waxa weeye muslimiinta ayaa lahaa jaamacaddii labaad ee adduunka laga furay sanadkii waxa weeye 917-kii bay ahayd jaamacadda loo yaqaan Azhar bay ahayd jaamacadda saddexaad ee reer galbeed ay furteen University of Bologna jaamacadda loo yaqaan oo talyaaniga laga furay oo 1888-dii markay ahayd la furay baa jaamacadda reer galbeed ay leeyihiin ugu horeysay maantana walaalayaal hadaan dib u fiirino maanta afarta arrimood ee muslimiintu ay ku horumareen midna maanta gacanta ugu ma jiro qodobka u dambeeyay ee ka waramayo oo ah tacliinta iyo waxbarashada oo reer galbeed oo dhabay ay muslimiinta marti u ahaayeen maanta halkee bay kaga sugan yihiin waxa jira macad ku yaala waxa weeye Hong Kong oo sanad kasta wuxuu soo saaraa waxa weeye warbixin magaciisa waxa loo yaqaan marka la soo gaabiyo ARRW Academic Ranking of World Universities muxuu ka waramaa markaskaasi waa maraakiista la ugu ictimaadka badan yahay marka laga waramayo waxbarashada sanad kasta wuxuu soo saaraa 500 ee jaamacadood ee adduunka ugu horeeya wadamada ay ka soo kala jeedaan waa sanad kasta 500 oo jaamacadood oo adduunka safka hore kaga jira 10 kii sano la soo dhaafay waxa ay muslimiini leeyihiin 5 jaamacadood baa ku soo biiray 2 jaamacadood ay Turkiya leedahay hal jaamacad oo Iran ay leedahay iyo 2 jaamacadood oo qolofkooda ay Saudi ugu leeyihiin marka la leeyahay qolofkooda waa 2 jaamacadood oo petroleum magaca ay Saudi ugu leeyihiin laakiin dadka dhiga ee gacanta ku haya waa dawladda reer galbeeda 5 jaamacadood baa ku soo biiray waxa weeye 10 kii sano u dambeeyay marka waad garan kartaa meesha muslimiintu maanta aqoon ay ka marayaan waxa weeye walaalayaal dadka muslimiinta ah dhinaca hadii aanu ka eegno nidaamka siyaasadeedna maadaama aanu tilmaano waxyaabaadka muslimiintu ay ku horumareen inay ahayd meelaha ummada laga qiimeeyana siyaasadda iyo maamulka in laga eegiyo hoggaanka waad garan kartaan waxa weeye caalamul islaami meesha uu marayo caalamul islaami cidda u talisa ee hoggaanka u haysa waxa weeye dadnimadooda iyo diyaanadooda iyo akhlaaqdooda iyo garashadooda iyo aqoontooda iyo heerka ay marayaan iyo arxandaradooda qof kastaaba maanta waa ka dharagsan yahay waqtiyadeenu ognahay weeye waxaanad ogsoonaataan walaalayaal isticmaalku markuu yimid caalamul islaami ujeedada ugu weyn ee uu lahaa markuu ka tagayo inuu ka gaaro waxa ay saddex arrimood arrinka koowaad waxa uu ahaa inuu la dagaalamo waxa weeye muslimiinta midnimadooda waana qadiyada ay ku guuleysteen
itifaaqiyadii iyo heshiiskii la magacbaxay saaki speaker wax way ku saayaan 1916kii muslimiinta in la kala qoqobo dawladda in loo kala googooyo maanta waxa aad maqlaysaan dawlad hablaayo ee ninkasta xariiq yar uu ilaashanay hay soo dhawaanin dhulkayga waa soo gashay ee wax way xabadii isugu jirto laguma aqoonin ujeedada koobaad bay ahay ujeedada labaadna waxay ahayd isticmaalku laha walaalayaal wax way shariicada islaamka oo ahayd marjiica iyo meesha ummadu ay u laabato iyo muslimiinta in la kala dhexgalo oo loo sameeyo wax loo yaqaan dasaatir iyo xeerbeegti ummadu ay u laabtaan oo qofka muslimka halkuu ka oran lahaa ilaahay kitaabkiisa u laabanaya uu leeyahay xeerka qodobka inta iyo inta waana qadaayaadka nabiga sallallahu alayhi wa sallam uu sii tilmaamay nabigu markuu ka waramay qiyaamaha dhicitaankiisa calaamad badan buu u yeelay calaamadka waxaa ka mid ahaa nabigu sallallahu alayhi wa sallam nabigu waxa uu uri wa tuqra'ul musnaah maalinta qiyaama waxyaabaadka ku gara doontaa waxaa ka mid ah in musnaad la akhriyo saxaabada nabiga markay weydiiyeen wamal musnaah nabigu wuxuu uri waa kutubun ghayra kitaabillaah qiyaamaha waxaa iman doona in la akhriyo kutub aan ilaahay kitaabkiisa ahayn maanta waxaad maqlaysaan distoorku wuxuu yidhi qodobka intaasi waxa uu sheegayaa xeerka waxa ku cad kitaabkii aan la maqli maysid ujeeddadu isticmaalku lahay uu ku guulaysta bay ka mid ahayn qodobka saddexaad u socdaana waxa uu yahay inuu samaysto dad dabadhilif ah oo adeegayaal ah oo ummadda majaraha iyo hoggaanka u qabta oo magaca iyo muuqaalka ummadda muslimka ka shabaha maanka iyo maskaxda reer galbeedka taa waxa weeye inuu ku guulaysto oo ummadda dhexdeeda uu ku beero waxa weeye iyana waa ku guulaystay caalamul islaami gumaystaha markii lala diriraayey meel kasta oo ka mid ah dadkii dhiiggooda huray xoolahooda huray xooggooda huray u dhintay u dhaawacmay isticmaar markuu kacay hoggaanka laguma wareejin kubi shalay toole la socday ee u saacabatumaayey ee dabadhilifka u ahaa baa kuraasyada ku fadhiistay hadday jazaa'ir tahay hadday liibiya tahay hadday adduunka muslimka kale ay tahay soomaaliyana qayb ka mida bay ahay soomaaliyana qayb ka mida bay ahayn waxba yaan la xanaaqin ummadda soomaaliyeed waxa ugu fiican ee waxa way ay wax ku cabirto ee loo noqdo ee qoraalka u yihi waa gabageed iyo suugaanteeda suugaanteeda waxa ku cad isticmaarku markuu kacay inay dareensanaayeen cidda hoggaanka u qabatay inaanay ahayn cidda u qalmaysay cidda hoggaanka u qabatay may ahayn dadkii soo dagaalamay ee soo dhididay ummadda soomaaliyeed waxay ku calaacali jireen oy ku geeraarayeen allahayow muxuu faranjigiina casfariideeyey niman aabihii fuuli jirin faras muxuu saaray allahayow muxuu faranjigiina casfariideeyey yay ka warramayaan waa kubi shalay tole la socday saaca u saacaba tumaayey baa ummadda majaraha iyo hoggaanka u qabtay saddexda arrimood ummadda in la kala qoqobay ummadda in iyada iyo manhajkeedii rabbaaniga ahaa la kala dhex galay ummadda inay hoggaanka u hayaan dad magaca iyo muuqaalka ka shabaha maanka iyo maskaxdana aana ab iyo abtirsiintoona la wadaagin waa meelaha ummaddu ay ka kici laadahay ay ka soo waaqsan laadahay waa waxyaabaadka ummadda u caafimaad qabay shalay toole markay awooda lahayd maantana ay tahay mar labaad inay ka soo waaqsato su'aasha saddexaadan usoo gudbayaa waxay tahay walaalayaal maanta halkaynu maraynaa maanta maxaynu nahay maanta xaggaynu isku xisaabinaa ma ummad awood leh oo muslim oo xoog badan baynu nahay mase ummad baabaaday oo dhulka taalla oo ay tahay bal waxa weeye intay doontaba ha ku qaadatee inay waxa weeye soo kabatoy soo kacda miyaynu nahay marka koobaad walaalayaal ninka raba inaan ku ammaanow waxaan kugu ammaani lahaa itus marka xigtana walaalayaal adigoo TB qaba ama cudur dilaaya qaba haddaan kuu sacabatumaan kuraahda waad caafimaad qabtaa maasha allah cisku dhaantaaba ma jirto ku bogsan maysay xanuunku waa kugu maqan yahay waxaan uga socdaa yaan loo malaynin inaan dayrinaayo yaan loo malaynin inay quusi igu jirto yaan loo malaynin inaan niyaddaydin ka dilaayo ujeeddada aan leeyahay keliyaata waxa weeye waa inaan waaqica sawiro sida uu yahay haddii sida uu yahay aanu sawirana waxa weeye waa sida uu yahay si aanu ahayn haddaana u cabirana waxba ka bedeli maayo muhimaddu laakiin waxa weeye inaynu dhaliisheena naqaano inaynu naqaano maxay naga qaldan inaynu naqaano meesha aynu taagannahay waxaa ugu muhiimsan inaynan inagu ishoosaasin waynu fiicannahay khayr baynu ku jirnaa gorayada bahasha loo yaqaana waxay marka la cayrsado ay aragta in la qabanayo lagu soo dhow yahay bay madaxa ciidda gelisaa waxba yeena madaxa ciidda gelin waxa aynu nahay aan qiranno waxa aynu nahay maanta waxaynu ummad dhulka taalla oo waxa weeye baaba'day laakiin aan quusan ummadda muslimiintu ma quusato shalay baan ka hadlaayay
oo ay tahay inay soo kabato laakiin taa waa inaan ogsoonaano ala ay tahay walaal hadan qodobka u soo gudbo mustaqbalka ummada mustaqbalkan waa laba mustaqbalka markaan ka hadlayno mustaqbalku waa laba mid waa ciib dambeedka iyo cida adduunka u hareysa midna waa mustaqbalka dhow iyo waxyaabaha hadda inoo muuqda mustaqbalka dambe iyo ciib dambeedka inay muslimiintu leeyihiin oo iyagu ay dhaxlayaan qof muslimihi shaki kama qabo walaaciye walbahaar kama taagna qadiyada aanu ku murmayno amba ka hadalkeeda aan ku sii tiigaalayo ma aha waa qadiyada ilaahay ballan qaaday kuna xidhan inagu inaan dib isugu laabano oo waxay naga qaldanun walaalayaal aan saxno wacada allahu alladiina aamanuu minkum wa camiluu saalixaati la yastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa alladiina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum wala yumakkinanna lahum diinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuuna bi shay'a qad yada marabo ina waqti badan kulumiyo mustaqbalka dambe cirib dambeedka muslim ba u haraaya iska ilow awoodayaale iska ilow maxaan haysta maxaa la haysta qad yadaas waa qad yad muslima laakiin qadiyada xiisaynana waxay tahay maanta waaqicba inoo muuqda murugsan waaqicba inoo muuqda foolxun waxay inoo muuqda dhig daadanaya waxay inoo muuqanaya muslim istilaaya waxay inoo muuqanaya muslimiinta oo si burburaysa waxay inoo muuqanaya kacdoona iyo dawladda dumaya xagee loo socdaa qadiyadani muslimiinta madan bay u tahay oo inay awoodii muslimiintu ay soo laabanayso bay hordhac u tahay mise ummadu inay ka sii darayso bay baadi sumad soo waxa way sumad ay u tahay qadiyadaas walaalayaal su'aasha noocaas oo laga yaabo inay tahay su'aasha nu xiisaha badan u qabno inuu jawaab u helo waxaan oranayaa marka koobaad ba su'aashan waxa la weydiiyay culimada mu'aasiriinta hadda nool kubooda ugu miisaanka badan mid kamida waa ninka loo yaqaan Abdullah bin Ubayy markii la weydiiyay xaggee muslimiintu hadda u socota ifafaalo fara badan baa muuqda ma ka sii dareyna mise waa ka soo kabanayna waxa uu ku jawaabay ma garanayo laakiin waxaan leeyahay buuri wa in sidii jinku ay yiraahdeen wa inna la nadri asharun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada ma garanayo waxba muuqda kacdoona taagan dhig baa daadanaya muslimiin badan baa dhawaaqaysa ilaahay ummada mashar buu la maagay mashar baa ummada la maagay misa ummada ilaahay subhanahu wa ta'ala khayr buu la maagay ma garan karno meel ay ku biyo shuman doonto laakiin waxaan rabaa inaan baraarujiyo dhowr qodob qodobka koobaad walaalayaal waxa uu yahay waxa inoo muuqda oo dadka wax tahliiliya muslimkood iyo gaalkood ma isla ogol yihiin nahnu amama caalamin yatashakkalu min jadiid waxa isla qirsan yihiin inay xaalad cusub abuurmayso muslimiinta dhexdoodana inuu caalam cusub bilaabmayo caalamkaas midna uga reynaya mise waa midna uga sii daraaya ilaahay baa og laakiin waxa ay tahay dhammaantood waxa isla waafaqsan yihiin inay xaalad cusub abuurmayso meesha loo socdana ilaahay baa garan doona arinta labaad waxay tahay walaalayaal heshiiska hadda aan tilmaamayay ee muslimiinta xuduuda lagu sameeyay lagu kala googooyay waxaan filayaa 1916kii buu ahaa laba sano kadib bay 100 sano ugu buuxaan sanadka 2016ka heshiiska muslimiinta lagu kala googooyay waa 100 jirsanaya iyadana waxaa jirta qadiyada ay tilmaamayaan dad fara badan oo waxa weeye qoraayaalihi oo waxa weeye siyaasadda u dhuun daloola oo muxalliliin ah iyo maraakiista cilmi baarista loo yaqaan qadiyada ay tilmaamayaan qadiyadaasi iyaduna waxay tahay 100 sano markay buuxsamaan in heshiiska muslimiinta lagu qayb qaybiyay ay suurtagal tahay dib u eegis in lagu sameeyo dib u eegis in lagu sameeyo oo dib la isu weydiiyo suurtagal ma tahay muslimiinta mar labaad qayb qaybintooda dib in loogu laabto suurtagal ma tahay Ciiraaq waxa weeye in wax weeye sunni iyo shiici iyo kurdi in loo qaybiyo suurtagal ma tahay Syria in Calawi iyo sunni in loo qaybiyo suurtagal ma tahay siday doontaba ha ku dhacdee Masar waxa weeye maadaama 12 milyan oo masiixiin ay ku nool yihiin iyagana in la kala gooyo oo wax weeye dawlad masiixiye laga dhex sameeyo suurtagal ma tahay in wax weeye Lubnaan la sii kala gooyo Liibiya la kala googooyo hadda ayay muuqatay qabaail bay u kala safan yihiin suurtagal ma tahay iyadana wax weeye dareenka noocaasi waa u taagan yahay mar labaad in muslimiinta lagu soo maqan yahay
in la sii kala wasla wasleeyo la kala googooyo oo qaybo qaybo loo sii kala dhigo dareenkaasi waa taagan yahay waxaan san rabaa inaan ku gunaanado walaalayaal muslimiinta wadcigan hadda ay ku nool yihiin wadcigan hadda ay ku nool yihiin maaha kii ugu horeeyay ee laga dayriya muslimiinta soo maray muslimiinta waxa soo maray xaalado kuwa maanta lagu jiro ka xanuun badnaa oo dad badan ay lahaayeen laga soo kaban maayo ta maanta taagan laga soo waaqsan maayo xaaladda muuqata muslim dambe awooda la arki maayo laakiin dhammaan laga soo kabtay nebigu sallallahu calayhi wasallam markuu dhintay waxaa dhacay wixii loo yaqaanay xuruub ridda in la yidhi nebiga hadduu dhintay maxaaba dee hadhay hadla kala tago adduunka hadla kala aado heer ay tilmaamayaan taariikhu ay tilmaamayaan in laba masjid oo keliyata lagu soo hadhay masaajidii muslimiinta laba masjid oo quraata ayaa lagu soo hadhay intii kale waa laga dareeray ilaahay abuubakar buu bixiyay waa laga soo kabtay muddo dabadeed waxa weeye waxa dhacay dagaaladii loo yaqaanay tataarka caasimadihii muslimiinta ee baqdaad kabaha lala dulmaray muslimiinta waa la laayay waa la gumaaday kutub waxay haysteen waxa weeye wabiyada ayaa lagu guray iyadana waxaa loo maleeyay inaan laga soo waaqsan doonin ummaddu inaanay soo kaban doonin laakiin iyadana waa laga soo waaqsaday waa laga soo kabtay ummaddu magaceediiye waxa weeye sharafta lahayd way soo ceshatay waxaa dhacay waxa weeye dagaaladii loo yaqaanay xuruubu saliibiya ee qudus lagu qabsaday ee 200 sano soconayay iyaguna inay dhaceen muslimiin badan baa niyad jabtay waxa weeye muslimiinta waa u dhammaatay la soo noqon maayo la soo waaqsan maayo laakiin iyaduna waxa weeye arrinta waa laga bogsaday muslimiinta awooddoodii magacoodii waa soo ceshadeen mar afraad baa waxaa dhacay qadiyada ilaaya maanta aynu ku noolahay waxyaabaadkii ka dhashay oo waa dhicitaankii khilaafadii muslimiinta waxa weeye 1924 baa waxaa hal mar dhulka ku habsatay oo waxa weeye dhacday waxa weeye alkhilaafa alcuthmaaniya oo ciddii muslimiinta matalaysay waxaa ka dhashay muslimiinta la googooyey ee la kala qaybiyey marka iyana waxaan ku niyadsannahay intay doontaba ha qaadatee in laga soo kabanaayo oo laga soo waaqsan doono xurub uridda laga soo waaqsaday xurub tataarka waa laga soo kabsaday tii saliibiyada waa laga soo kabsaday ta maanta aan ku noolahayna waa dhicitaankii khilaafadii cuthmaaniyiinta ee muslimiinta matalaysay iyo wixii ka dhashay iyadana ilaahay idankii waxaan ku niyadsannahay intay doontaba ha qaadateen laga soo kaban doono allahu aclam xaqiiqada ilaahay baa og laakiin waa ku rajo tawakal express waa shirkad leh khibrad ka badan 20 sano waxay bixisaa adeeg 24 saac dhab ah tawakal adeegyadeeda waxaa ka mid ah online money transfer e-tawakal mobile money transfer iyo amaano e-Tawakal Money Services waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad telefoonkaaga ka dirsatid lacagaha adiga oo jooga meel waliba. Akoonka e-Tawakal waxa uu kuu sahlayaa in aad lacagahaaga ka isticmaashid telefoonkaaga meel walba adiga oo jooga xafiis dambe u baahan maysid inaad booqatid. e-Tawakal account waxa kale oo kuu sahlayaa inaad kala socotid diiwaanka lacagihii aad dirtay ama se laguu soo diray mar waliba ha moogaan adeegga e-Tawakal ee loo maqsuuday booqo e-tawakal.com Tawakal Amaano Soomaaliya waa adeeg kale oo aad dhigan kartid lacagaha adigoo isticmaalaya current account, saving account iyo jackbook intaba. Tawakal Express waxa ay si xoogan uga howlgashaa North America, Europe, Australia, India, China, Middle East, Africa iyo Soomaaliya. Tawakal Express hadda u dhiibo, hadda ha bixisee, hadda la'aan.